wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegay in si weyn loo ilaalin doono xuduudaha dalka iyadoo laga taxadarayo caabuqa halista ah ee coronavirus. Wariyeena magaalada Muqdisho Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warkan Muqdisho ka soo diray. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar oo shir jiraad ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in la adkeyn doono xuduudaha dalka si loogu taxadaro qatarta coronavirus oo dunidu ay u maareeyday. Wasiirku waxa uu soo hadal qaaday gaadiidka xamuulka ee badeecooyin kala duwan la wararo in la hakiyo ayuu wasiirka soo jeediyey marka laga reebo kuwa qaada daawooyinka cunooyinka daruuriga. Kulankeennana wuxuu ku saabsanaa sidii loo xakameyn lahaa socdaalka aanan muhiimka ahayn dadka soo gelaya waddanka ka soo gelaya xuduudaha wixii aan ka samayn lahayn strategy midaysan inaan ka samayno innaga oo ka taxadarayna faafitaanka cudurkan coronavirus. Sida aad la socotiin, cudurkan originkiisa ma aha waddankeena iyo Afrika midnaba ma aha, meel ayuu kasoo bilowday, laakiin wuxuu ku yimid waddamadan kale, socdaal ayuu ku yimid. Marka waxaan doonaynaa in socdaalka aan xakameyno innaga oo aanan albaabadoo dhan aan xirin. Marka talo dheer ayaan galnay, muddo dhowr saacadood ayay wada hadlaynay, waxaana ku heshiinay oon soo saari doonaa insha allah tacaala qodobo muhiim u ah innaga oo ka fikirayna sidii ummadda Soomaaliyeed wax alla wixii muhiim ah inay isku socdaan isugu socon lahaayeen, innaga oo diyaaradaha dhammaantood aanan la xanibin, haddana sidii loo ilaalin lahaa cudurkaasi ee coronavirus. Waxaa cad in xuduudo dheer aan la leenahay waddamo kala duwan, dhinaca badda iyo dhinaca dhulka intaba. Intaasi inti ka soo galo qof u soo tahriibay waddankiisii, qof waddankiisii yimid, xakameyntiisi waad ogtihiin way adag tahay. Laakiin sidii aan cudurkana ku xakameyn lahayn iyada oo dadkiina ay waddankooda imaanayaan. Marka waxaan runtii ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ee jooga waddamada dariska ah ama xuduudaha isticmaalay inay ka soo galaan, in ay joogaan meelaha ay joogaan inta cudurkana runtii uu socdo, oo aan ilaalino socodka, aan yareyno hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Xamuulka aanan ahayn raashiin iyo dawo, iyagana xuduudaha intuu ka soo galo waddanka dhexdiisa rabo inuu si local ah u socdo, isagana shuruuc ayaa ka degan. Shuruucdaas ayaa marsiinaynaa kuwa badda ku mashquulsan inay keenaan xamuul aanan ahayn raashiin iyo dawo, iyagana sidoo kale. Hadda oo kale, xilligan waa xilli adag, waxaa loo baahan yahay in la xakameeyo waxyaabaha aanan muhiimka ahayn, cudurna inuu keeni kara dhammaanteen. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay dhammaantood isgarab istaagaan xilligan, runtii sida ay hadda maamul goboleedyada iyo inta hay-ad ee shaqeyso ay arrintani khuseyso oo dhan ay u sameysteen xiriir joogto ah oo ka baxsan siyaasadda wada shaqeyn iyo ilaalinta amniga iyo caafimaadka dalkeena iyo dadkeena aan ka shaqeynayno. Sidaasoo kale, dadweynahan inay noo garab istaagaan. Anigu jaadna ma cuno runtii, mana ka warhayo meelo uu ka soo galo, laakiin waxaan ognahay in juhdi weyn ay dowladda hay-adaheedoo kala duwan ay ku jiraan in ay xakameeyaan xamuulka aanan faa'iidada u lahayn ummadda Soomaaliya. Hadalka wasiir Omar ayaa ku soo aaday iyadoo wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ay shaacisay in kiiskii labaad laga helay maanta dalka, isla markaana la karantiilayo qof lagu shakiyay caabuqa coronavirus oo ku yimid dalka Talyaaniga. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.